مادام دوسيغي سرا لو سنه كو سارعاي مكي سدخادنا الى اسكو داي حتا marka laba mar ku dhacay markeega saddexaad aan ku guuleystay koobadkeega labaadkeega ilaa saddexaadkeega afraadkeega taa isoo urta ka xitaa waa gali lahaa saddexaadkeega gudbay labaadkeega ma gudbin bismillaahir rahmaan farxad xaafadka la inso sheeg ilaa guriga waxa umaleeyaa ina hooyo jikada ku jirta qasra ugu maad farxad cidan alxamdulillaah laakiin maanta abtu aab waxa leeyahay aad u mahadsan tahay maanta dhiirgelintan adiga ka dambeeyo dhabti kuma iloobo dhaawac adiga iga ilaalshay adiga ay dhowrtay adiga ay dhiirigeliyay gabadhaan dhinac taagan waxa lagu magacaabaa hodan cabdiraxmaan cali waa gabar ka baxday mid ka mid a jaamacadaha dalka gaar ahaan jaamacadda Somerville waxay baratay business ama ganacsi balse hodan sheeko gaara ayaa ku jirta waxa ay inoo sheegtay in laba jeer imtixaanka dowladda qaranka ay iyadu ku dhacday oo aysan ka gudbin balse mar saddexaad ay u suurto gashay inay ka gudubto markii koowaad markii ay ku dhacday kama aysan iyo jebin oo garab istaag buuxa ayay ka heshay aabaheed markii labaadna kama aysan iyo jebin markii ay ku dhacday oo garab istaag buuxa ayay ka heshay aabaheed balse markii saddexaad ayay imtixaanka ku baastay runtii hodan waa tusaale waxa ayna tusaale u tahay dhallinyarada soomaaliyeed ee imtixaanada ku dhaca kuwaas oo ka quusta guudaan waxbarashada sannada kadib waa ay guulaysatay maanta ayayna qalinjibinaysaa waxa ayna noqotay mid ka mid a ardayda qalinjibinaysa kuliyadda ganacsiga ama businesska ayayna ka baxday hodan warbixinteeda gaarka ah waxay inoogu sharaxaysaa caqabadihii ay ka soo martay imtixaanadaas ee ku dhacday ugu dambeyn ay ku guulaysatay garab istaaga dadka u muujiyey iyo guud ahaan wax kasta oo nolosheeda ku saabsan ka mid noqday ducadeeda toddobaad aad aan u faraxsanahay waxaa aad u mahadcelinayaa macalinkeyga macalin xasan waxaa ku leeyahay ustaad aad aa u mahadsan tahay waxaa kaloo mahadcelinayaa waalidkeyga aab macan waxaa ku leeyahay aad aa u mahadsan tahay farxaddaa maanta adaa ka dambeeyey maadaama dugsigeyga saraa laba sano ku soo dhacay markeyga saddexaadna ilaahay isku dayay xitaa marka laba mar ku dhacay markeyga saddexaad aa ku guuleystay markii labas mar aad ku dhacda ayaa markeyga saddexaad aa ku guuleystay marka markii aad ku dhacday markii koowaad maxaad dareemaysay xanuun badan aa dareemaye laakiin because wax walba maanta ma ku iloobi kar lakiin inaa ku iloobo isku dayaa insha allah mar labaadna mar labaadkii waa ka daran wallaahi mshay waxaa ku cabiri ma garanaye laakiin because alxamdulillah aaba igu dhiirigeliyey oo inaa gabadheeda ku daceynaya mar saddexaad inaa ku guuleysato aabta aab waxaa leeyahay aad aa u mahadsan tahay maanta dhiirgelintan adigaa ka dambeeyo dhabti kuma iloobo dhaawac adiga iga ilaalshay adiga ay dhowrtay adiga ay dhiirigeliyey aad aa u mahadsan tahay insha allah farxaddaa maanta waa jeclaan lahaa inoo ila qaybsado ardayda dib ma lahan insha allah anaa farxaddaana meeshaan aa ugu tegi doono arinkeena ardayda imtixaanka markii ay ku dhacaan cabsi badan ay wajahaan waa ay ka niyad jabaan waxbarashada qaarkood adiga dhiirinaantaada wallaahi bilaahi horta alxamdulillah or dad i dhiirigeliya waa jiraan nafsadeedan waa dhiirigeliya anaa mar walba ilaahay aaminsan ilaahay waa aaminsanaa inaa mar walba guuleysanahay ma garanaysaa salada maxaadiri wallahi bilaa caqabad badan qofka mar walba dee markuu dadaalo mar walba ani waxaa isdiija markaad imtixaan koowaad gashid waa dhacay ismadeheni soomaan mar walba laakiin anoo dadaalaya aa ogaa inaad dadaalaya markaa koowaadkeeda ku dhacay labaadkeeda ku dhacay wallahi marka dambes niijo waa dareem jir laakiin ilaa ugu dambeyntii aan alxamdulillah aa farxay fasalka ardayda caqabad nooca kale kuli wallaahi wax kama sheegi kara caqabada qaar asxaab isku nahay intaa ka salaamayaan qaar in dhiirigeliya qaar xataa weligay aa u sheeginaa jirto inaa maanta aa ka qariib inaa imtixaanka labaad aa galay oo iyo umooda inaa jaamacad dhigto laakiin bikoos maanta alxamdulillah wa ku faraxsanahay imtixaanka markay ardayda ay ku dhacaan qaarkood gabdhaha u badan waxbarashada aaday kaga quustaan mar koowaad mar labaad mar saddexaad aa ka gudubtay maanta qalinjibintaada tahay ardayda noocaas oo kale ah niyad jabaysa maxaawallahi maxaa dhihi lahaa adoo daruufo badan wax gudubna ku baranaysid waalidkaadana aa og tahay mar walba waxaa dhihi lahaa ilaahay u tala saaro dadaal intaa nooshahayna mar walba dee nafta inta kugu jirto hadaad dadaasho waa gaaraysaa islaya guushaada guushaana sugaysay mar koowaad iyo mar labaad cabsi ma ka qabin no mar koowaadkeyga labaadkeyga ilaa saddexaadkeyga afraadkeeda ta dee isuurta ka xitaa waa geli lahaa mar saddexaadkaada markii aad waad gudubta lagu soo qoray farxad maxaad dareen mar saddexaadkeegaa gudbay labaadkeyga ma gudbin bismillaahir raxmaan farxadda xaafadka la in soo sheeg ilaa guriga waxaa umaleeyaa inaa hooyo jikada ku jirta qasra ugu maata farxad cidda dhan alxamdulillah laakiin maanta wallahi ma aqaani waxaa ku cabiro laakiin mar walba daacsan ilaaha u mahad celinayaa wax walbana maanta dhiirigelina ay tahay guushaana maanta ilaahay subxaana watacaala u mahad celinaya alxamdulillah arday fara badana sidaan sameeyeen qaarkoodna laga yaabo mustaqbalka in imtixaanada buundo aad u hoosaasay inkastoo aqoon yari aysan ahayn nasiib ay iska tahay maxaad wallahi waxaa dhihi lahaa qofka maanta dhibaatoonaa waa adii qof ku og ma jirto adii nafsadaadi waalidkaada weeyaan dadaalaa dhihi lahaa wax baro mar hadaa mar koowaad dhacad mar labaadkaa isku dayaa dhihi lahaa
فهمتي بوليس تاري لا هدر تان حاري لا دك سنة كان كودعي أم سنة دي هر كودعي ما شان أدي كل حاني يقدر يا إنا بوليس تان إنا دلا شان إنا إلهي أطلع صار تان إني كود دلا يا يو إن واحد برا شدنا ده واحد ما تمان قدام بين فرصة جارا كسينا يا سقة سلام إسا الله ده هاي هل كان الله كسوق أسيس وقرس والله بلا أب معن أدرك معن حاله اسمع على حسين هذا وما سنتي هو ذي معن رقي أحمد جلي حاله هذا وما سنتي هو ريال كي قفل بو يقرب تاني قفل بو والد كي أي كاهر كيسو قرسي لا أنت ما نجارين لكن الحمد لله قرب كي جنوي هين جوده هي كجران وجع الله أنا فرحة أكثر بس إذا برت ما أنت جنا عصا إنا يس ورجينا إنا نقضه مستقبلك ورجينا إن شاء الله ما أنت مش كده بينا هو إنا ورجينا أنا هيرك عن جارين إن شاء الله دولا شاكر درس تي في حرمت تياتر كقرن كمقدش